عليكم ورحمة الله وبركاته إذا لهانش معاون أكسن دمان مسؤولين تا وحن مانتا أو أي بيشو تهي أفر بيشي لحاد ومعلنش معاة وحن كل واقعنا دورشة دا غلاها وكيلة دا هردعاة قبل كعوضل حبناها كصوبحي أني أو كدو ليا قضبك بقول إيا صدونات فقرديه سكل الدوين حير كجود دورشوين كا iyo codbixiyeyaasha xeer nambar 19 2020 aniga oo maanka ku haya ahmiyadda ballaaran oo ay leedahay ku dhawaaqida natiijooyinka doorashada golaha wakiilada ee gobolka awdal aniga oo tixraacaya isu geynta natiijada codadka ka yimiday 4 degmo doorasho ee uu ka kooban yahay gobolka awdal aniga oo garowsan daahfurnaanta la xiriirta wadarta codadka ay iso gudbiyeen dhammaan gudoomiyasha komishanka qaranka ee degmooyinka gobolka awdal markaan arkay in ay isku raaceen dhammaan wakiilada saddexda xisb qaran ee heer gobol kuwaas oo ay ansixiyeen waxaan halkan kaga dhawaaqayaa natiijada hordhaca ee doorashada golaha wakiilada qaranka ee gobolka awdal oo u dhigan sidan soo socota wadarta guud ee ka codaysa gobolka awdal waa 9,312 waxaa idiin soo gudbi doonaa 9,312 xisb saddexda xisbi sida ay u kala heleen tirada xisbiga uu cid wuxuu helay 19,129 cod xisbiga kulmiya wuxuu helay 7,336 cod ayuu helay xisbiga wadani waxa uu helay 33,739 cod ayuu helay waxaan idiin yeelin doonaa dhammaan sida ay u kala heleen kuraasta saddexda xisbi qaran ee gobolka awdal mid walba inta uu helay xubnaha kuraasta ku fadhiisan doona haddii la yidhaahdo xisbiga ucid waxa uu helay 3 kursi buu helay saddexda kursi ee uu helay waxaa ku guuleystay cali xaamud jibriir faarax nambar 1 nambarka 2 jimcaale axmed cilmi yuunis jimcaale axmed cilmi yuunis nambarka 3 waxaa ku guuleystay nuur cismaan guuleed warsame saddexdaa xisbo kursi ee xisbiga ucid saddexdaa ayaa ku guuleystay haddii la yidhaahdo xisbiga kulmiye waxaa ku guuleystay 5 xubnood ayaa ku guuleystay kuraastoodii waxaa ka mid ah abibakar siciid cali gaboobe cali xuseen nuur beegsi ka 3 waa bashiir xuseen xirsi bullaale bashiir xuseen xirsi bullaale ninka 4 waxa weeye fu'aad axmed diiriye faarax nambarka 5 waxa galay maxamed xuseen mayrane xisbiga wadani waxa uu ku guuleystay isaguna 5 kursi ayuu ku guuleystay oo ah kuraasta gobolka awdal waxaa ka mid ugu horeeya axmed yaasiin maxamed xasan nambarka 2 waxa galay cabdiqani maxamed aadan cali nambarka 3 waxa galay xisbiga wadani cabdikariim aadan cumar nambarka 4 maxamed abiib yuusuf jaamac nambarka 5 waxa galay mukhtaar xasan mayrane kuraasta sida loogu kala guustay waxaa lagu guuleystay 11 kursi 2 kursi ee kale waxaa lagu helay waa fractionka waxaa ku helay ama jajabka waxaa ku helay oo ku soo galay xisbiga ucid oo uu ugu horeeyo nuur cismaan guuleed warsame waxaa ku soo galay fractionkii buu ku soo galay ninka la yidhaahdo mukhtaar xasan mayranana ka 2aad kursiga 2aad ee fractionka ayuu ku soo galay wabillaahi towfiiq